arinta bixin bixin waxa way gala waxa uu jidhaa 7 kilometer meel u jidhaa waana magaalada madaxdi cid kasto oo meel 7 kilometer u jidhaa dawladda ayadu hawleeda ka qabsanayso cid ka hadlaysa ama cid dhibaato kale ku sameeyneysa laba wajiga weeye baan u kala qaaday dad waa dad iska dhulbooba oo iyagu markii alaala meeshii mar walba arkaan iska calaamsanaya ama iska boobaya kuwa talaaba laga qaaday oo dee xataa dad baa ku dhintay lamana oggola billaana waa ka mamnuuc in dhulka lagu habsado dhulka dowlad baa leh dowladdaana ilaashanaysa marka kontaroolka dowlad baa dhigatay reerana ma dhigan karaanay waa barnaamij dowladeed ilaa iyo imankana dowladdu barnaamij bay ka leedahay oo go-aan bay ka leedahay oo aragti bay ka leedahay cid qaylisay cid hadashana uma taale dowlad bay u taal puntland weligeed waa la qaylin jiray weligeed waxbaa la isku haystay weligeed waxbaa laga hadlayay laakiin system dowladeed ayaa loogu dhaqayaa dalka puntland wixii xuduudaha puntland ku saabsanna dowlad bay u taalee reerna uma taal qoysna uma taal gruub iyagu howlgaar watana uma taal dhulka lagu habsanayay dhulka le waa kala leenahayna dhulka waa lagu kala badanyahay lama kala laha waxa weeye qof walba meel buu degan yahay tuulo uu badan yahay degmo uu badan yahay meesha uu qabiilku u badan yahay dee xaqsagaa wuxuu leeyahay dee majority buu ka yahay waa uu degan yahay laakiin sumad ugu dhigan oo leeyahay oo leeyahay halkaas sumad baa igu dhigan oo ummadda soomaaliyeed oo kale maday ka dho ma dee annagu taamaanaago meelay ku qoran tahay sharci islaan iyo sharci gaalmidna ma hayno dad soomaalilan ka hadlay waa maqlaynay soomaalilan dad badan bay awal waxay ku haysay xuduuddeeda ay dhibaato ku haysay dhibaatadaay ku haysayna miday marna ka tanaasulaysa maayana miday madlulba iyadu dhibaatada waddabay ahayd ibni aadniga ama soomaali ama ummadda adduunka waxaan la ogeysiinaynaa daandaansiga qaldani inuu keenayo waxaan hadeer laga fiirsan kuwa hadlayana kama ayan fiirsan kuwa usoo dirayana kama ayan fiirsan laakiin waxaan kula talinayaa anugu talin ahaan ku soo jeedinayaa arrintaas inay qalad tahay daandaansi inay tahay dagaal abuur inay tahay dagaal oogid inay tahay wixii 27 sano soomaaliya ay isku laysay inay tahay cid iyadu wada oo waxaa wada wadamada ka wadaana waxay ka heli doonto dee way muuqataa waana akhris oo qof walba u jeedaa qof walba gadaal inuu wax u fiiriya ayaa fiican marka waxaan kula talinaynaa arrintaa soomaalilan way ku qaldan tahay waxaan arrimeedahay inbay ka hadlaysaa annagu hargeysa ka hadli mayno iyo maxaan kuu sheegay xaafadaha hargeysa xaafad ka mida ka hadli mayno mana lehin waa weeraraynaan cidda marka odhanaysa puntland baan weeraraya garoon weeraraya qof annagu nidi hargeysaan weeraraynaa bay la mid tahay marka waa nooc waalida ka mid a marka annagu waali ka hadli mayno laakiin caqliyan baanu hadlaynaa ummadda soomaaliyeedna dhiiggeedan la isku daadiya ma fiicna annaguna mar walba waxaanu xawilaynaa amaan soo dhoweynaynaa dhiig ummad soomaaliyeed inuusan isku daadan laakiin haddee xilliga la fursan waayo dalood walba iyada barnaamij kale ee deegaamadeeda iyo meelaha